halkan naga daawanaysaan waa tv ga caalamiga universal tv waa anigoo sakriya aadan hadaba alaab barnaamijyadan waxay ka yimaadaan waa qaybta north america daba galabta waxaan ku soo qaadan doonaa haduu ilaahay karaan noqdo sida uu la socotaan ba dalka soomaaliya xaaladiisa mar walba waa isbedelaysa xilligan waxaa lagu jiraa xilligii gobollada la magacaabayay iyadoo federaalkuna uu jiro haddaba waxaan rabnaa galabtay inaan ka wada hadalno barnaamij ku saabsan sida uu la socotaanba gobolka bay magaalada baydhabo dhowaan waxaa la doortay madaxweyne cusub lix gobol haddaba lixdaa gobol dad ayaa ka soo horjeeda dadna way taageersan yihiin doodoon iyadoo ku saabsan tahay lixda gobol ma loo dhan yahay mise looma dhamma waxaa igalaba qayb qaadan doona ambassador maxamed rashiid oo dhinacayga fadhiya iyo sidoo kale aqoonyahan si aada loogu yaqaano gobolka minnesota lana yidhaahdo cali ibraahim kumanaan cadheer mukhtaar labadiinaba kusoo dhawaada marka hore universal tv aad iyo aad aan umahadsan tahay xayow aad iyo aad umahadsan tahay zakriya xayow sidaa ula socotaanba wiiggii hore ee lasoo dhaafay gobolka bay waxaa la magacaabay madaxweyne cusub madaxweynahaas oo la yidhaahdo madow nuno maxamed haddaba madow nuno maxamed waxa uu maamuli doonaa lix gobol oo ka mid a gobollada dalka soomaaliya sidaa ula socotaanba federaalka soomaaliyana wuxuu qirayaa in saddex gobol oo qura la maamulo haddaba doodeen waxay ku saabsan tahay maxamed rashiid oo taageersan lixda gobol iyo cali ibraahim oo ka soo horjeeda lixda gobol oona taageersan saddexda gobol marka hore maxamed rashiid aan ku bilaabo sidee u aragtaa dhawaaqida madaxweynaha cusub ee lixda gobol bismillaahi raxmaan raxiim aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay waxaan halkan mahad u celinayaa telefishinka caalamiga ee universal guud ahaan gaar ahaan telefishinka qaybtiisa universal qaybtiisa north america haddii intaadan u gudagelin su-aashaada jawaabteeda waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo madaxda ugu sareysa ee qaranka ugu horeeyo brofesor xasan sheekh maxamuud madaxweynaha dowladda federaalka guddoomiyaha baarlamaanka brofesor maxamed sheekh cusmaan jawaari iyo ra-iisul wasaare cabdiweli sheekh axmed sidoo kale waxaan rabaa halkan anigoo ka faa'iidaystay fursadan aan u hambalyeeyo labada gole ee golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada oo dhammaantood aan iswada naqaano inta badan sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadan halkan ugu diraya dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka puntland brofesor cabdiweli halkaas loo doortay inuu hogaamiyo dowlad goboleedka puntland haddii aan usoo laabto su-aashaadii intaanan u gelin jawaabteeda mar kale waxaan hambalyo iyo bogaadan halkan ugu diraya madaxweynaha koonfur galbeed ee soomaaliya mudane madowe nuno maxamed iyo ku-xigeenkiisa maxamuud sayid iyo golaha guurtida guddoomiyaha loo doortay malaaq xasan shure iyo dhammaan golaha guurtida shacabka soomaaliyeed koonfur galbeed iyo guud ahaan ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogto marka hadalkaada markaad bilaabaysay waxaa ku jiray in federaalku ogolyahay saddex gobol oo keliya micnuhu maaha saddex gobol oo keliya inuu federaalku ogolyahay waa laba gobol iyo wixii ka badan ayaa la ogolyahay laba ha noqoto saddex ha noqoto afar ha shan waa arrin in muddo ah la sugayay aan aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay waana soo dhaweynen maantana waxay ahayd caleemsaarkii madaxweynaha arrintuna si wanaagsan ayay ku socotaa dhowaan waxaan filaynaynaa golo wasiire oo tayo leh inuu soo magacaabo bismillaahi raxmaan raxiim alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin ubihi nastaciin calaa amuuri dunya wadiin waad mahadsan tahay zakriya xayow iyo bahda universal t v ee north america inaan ugu macsuumaan kulankan waxaan mar kale aan salaamayaa dhammaan dadka soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta uu madaxweynaha dowladda soomaaliya xasan sheekh maxamuud kow ka yahay maaragtay in u istaagay danta soomaaliyeed inay u istaagaan waxaan kaloo salaamayaa maaragtay madaxweyneyaasha gobollada iyo dhammaan dadka soomaaliyeed ee meel kasta jooga u istaagaan danta soomaaliya inay xaliyaan oo ay dib usoo abuuraan soomaalini weyn iyo federaal system su-aasha qaybta ah sidaaad sheegtay anigu aan ka soo horjeedaa waxaa la yidhahdaa lix gobol waxaan qabaa fikirka odhanaya saddexda gobol taa micnaheeduna waxay tahay in ay gobollo dhismeen puntland ayaa federalismka soomaaliya u ah tusaale u ah u fiican oo ayadu dhismatay waxaa ku xiga jubbaland oo ayaduna dhismatay walaalahay bay iyo bokool waxaan qabaa waxaa hadda possibleka ah inay tahay saddex gobol haddii dadkaa saddexda gobol degan ay arrintaa ku waafaqaan oo ah shabeellada hoose bay bokool saddexdaa gobol
إن حديث صدح قبل ضدك شجاي أيه وأنت أجرتان أيام قبل إني مارت أي أنت سمي تاس صدق لو حق قبل نظام كفدراليزم كدستور كونستيتيوشن الصومالية أيام قبل صدح قبل إن صدح يعني أنت سقالن كرتها إن لو حيو دولة أيه كهذا شيء أنت نشال كوميونتي أيه الله يحلي كوحان قبل إن أنت أساس لغوص عليه وحان كلو أكحهم هاي أنت عسين يا رجع مزورين تها خلاف كان عايم إيش اللي هذا بيدبو صدق حقوقها وكم إذا هتليه بلوس ك مارتي مجلة بيدبو يعني كورنيل يقف كله إنه كل تمام كل أمسين هاي مركب وحن قوائن أرنت هذا هاي لو جرومدو أو مركب هذا لو صد بالو رابع لو حال كه إنه كتشرو إسفهم يهشي سين أربعة ما سنتي محمد رشيد وحاطري وحن تاجر سنة لحظة قبل وباي بكول جدو شبده هوس شبده هوس يشبده ده حد مركا وحال صعطا دول تفضل عالك إن إكسور جديد تي لحدا قبل سيدا وارك تال هارت الدول تفضل عالك سوماليا تاني يوم مركل الدور تي مدحوين حسن الشيخ محمود وحيد استمع ما بجرب وحيد كسور جديد كرتو يو وحيد أقلان كرتو ما بجرب محي لي markii lama gacaway madaxweynaha xasan sheekh odayaashan oo hadda ku shiray oo dhisay dawladdan qofur gabadha Soomaaliya waxa amar asiga siiyay waxaan yiri soo dhista maamulka aad rabtaan waxayna aadeen goboladii ay ka yimaadeen waan ogtahay madaxweynaha waa tuubay dhowsi diiran looga soo dhaweeyay odayaalkii waraaqbu u saaxay u leeyahay soo dhista maamulka doontiin waxa soo baxday in uu leeshiyo maamulka kumelgaarka ee Jubba inuu yiraahdo waati kambaal la wada tagay oo murun badan dhacay waati Kenya la wada tagay murun badan dhacay waati Kismaayo la isku dagaalay markii dambana Ethiopia la wada tagay oo la yiri maamul oo 6000 gaar ah halkaas laga sameeyo marka dawladan dhaqaalana kuma bixinin tashiilad ama wax oo kaalmo kale kama helin odayaalkan ayagaas hal sano fadhiyay 4000 oo qofood ayaa meesha fadhiisay شعبك أيانا دورتي شعبك أنا قامي مين أهين دولدو لجست مسيجة أما يعني أود أوصر هي ذلك الصومالية دستور كان إذا لسا هرجل السنة قابك أي دولد جولاد يل سوق هذا كران صومية سن أهين إن يقال يعني واحد من الود هرجليو أو شرعي فدراليس كم كأ مدحوين حاسس محمد سود دولد الصومالية قعان ومعها سلمر كان جواري يوم تلقى أنا رئيس وزراء الصومالية عبدولي الشيخ أحمد إن يعني تلوينك دولة فدرال كائن دولة جوالك كستا أي كوت ما داي أرين قاسم يوسف هاي أرين الصحبة هاي الربيع إن مرتين كوس عدن وما حسن تهاي ميسن هبونين إن عندي بلوغون نقنن أولاد عن لو بحنين أو جوالك هلا يو دربان تمد يوحي أي نشال يصدق لا تنسى كسوتين كذب دي بينا نقول نقنن محل با مسوها حل أمانة إن وحي إسرائيل كرا هذا لسان وحي عند سنين عند سنو وحي لسنا عندينا أرسا وحي هذا أن كونستيتيوشنال أما وحي غير شرعي هاد شركي أغسطس سنة تقرأ اللوس وقلي عند سبابة يكون شيئا شركة محلو على كادو شرع كبح حسن الشرعي وغير قانون وحي برلمان أنصحي مجرته قلو وزيرو أكوض أحلي مجرته لورق فوضى يا إسرائيل وحنا شركة مضحكها دولة إثيوبيا أيقنا يا ترى إمبليمنتيشن كأما أنا قسمين إن محللها ذا قرشهن مركا أنك عند ما يستو أنك مركا وشركة وحها شر وح كم جرانا كم الجربو أها وح هذا دولة بعرتي إن قدوميها جبوينكا مدن أحمد مدو وحكو أجبه إنه هوستجوه مامل كان حد الله سمي سوارك تاع احمد احمد انه هوستك ما في محمد رشيد رونتي اديغو رونتي على تحقلنا يا ان ما انت وخي انو دسن ان لو نوقداي صح ما واخ ان دسنين با دس وباهن ريباي دبو وادد ولالهنا هدا ريجوبلانهي اما هدا دك دو سوماليد اولاد كدحيسنا ريبنادر اي ريب جوبلا يعني ريباي ما جرتو واخ اولاد ان لا ابوراي صح ما واخ ان دسنين ما انت waa shabeelada hoose bay iyo bokol waliba waa shabeelada hoose iyo reebo kol iyo reebo hadees qaadan karaan arinta amarka waa unconstitutional aan ka dhameeyso unconstitutional dowlad kasta oo adduunka jirtay xaq waxay u leedahay inay heshiis la gasho shacabkeeda iyo dowlada kale wax aan unconstitutional ka dhigi karaan ma jirto madaxweynaha Soomaaliya rasuulaha Soomaaliya madaxa ugu sareeya dalka Soomaaliya heshiis kasta gali karaan hadii marka baarlamaanku uu yani arinta ayada ay miiska saaraan
iyagu marka iyada way ka dhigi karaan constitution mana dhicintaas marka meeshaan raalaha arinta aad aanu baahan raalaha arintan jabhadii la oran jiray raas kambooriya meeshaas ka dagaalantay dagaal dad baa ku dhintay dagaalada dhacay madaxweyne xasan sheekh asigoon odayaashan u diray inay maamul soo dhisaan ayuu addis ababa dad u diray oo heshiis la soo galay heshiiskan ku meel gaar waxay ahaataba ma ahayn wax sharci ah waaba dhamaatay dowlad ku meel gaar maamul ku meel gaar ahaa gudoomi ku meel gaar ahay waxaana hadda aan rajaynayaa dhawaan inuu booqasho ku tago magaalada Kismaayo wafdi uu hoggaaminayo madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleed Koonfurta Galbeed Maxamuud Sayid waxaan صحيح كي سؤال إن رمان ويديو محا هدي لحظة قبل إسرائيل محا كوجبان واحد جديد محيط سؤال شو ويديو واحد جديد محيط ما حمر جديد أرتا أنا هو ضد كره بعد أبو وحيد مدين شين أو أي مدحوينها دولت كوبالا بوتلان دكتور عبد الله قاس إيو شيخ أحمد مدوبة مارت أحمد إسلام وجبوين كمدحوينها كأ أي عدين إن أي تاجريان waxna ka dhisaan maamulka bay iyo bokol ama koonfur galbeed oo saddex gobol ah still waxaan aanu aaminsanahay marka olaad bay iyo jubooyinka ama bay iyo dal kale in la abuuray asa aqoonyaha reebay dhaba ah inay saxay baan u qaba ama inaad tahdo jabhad waxay jabhad inaad ku magacaawdo maamulkaas wuxuu ahaa maamul dadkii qabiilooyinkii Soomaaliyeed ee ka koobnaa jubooyinka degay way israaceen maamul bay sameysteen waxaad salaa ugu dambeeyay in ragii marka ay fikrahan lagu kala duwanaa ee xamar joogay ee iftin baastay iyo baalay iyo ragii aha ay maanta ku qanacsiin maamulka Jubaland walaalihii kala ku dagaalamay ee banaanka joogana in la soo gelinayo nidaamkooda lagu waxaan rabaa su'aashina oo ni weydiiyo labadiina waxa wasiiba maxamed rashid inaan weydiiyo maxamed rashid waxa la socotaa lixdan gobol ee qaar kamida in Jubaland ay ka tirsiin waxa kale la socotaa dawladda federaalka Soomaaliya bay daba gacanta ila ku haysa ko ciidamo Itoobiyaana jooga laba ciidamada amniga Itoobiya oo ay wado ay soo jooga laba ciidamada dawladda ayaa jooga dawladdu waxay tiri anigu waxaan aaminsanahay saddex gobol ayay tiri marka malisleeyay hadda marka shir kale waxa la socota maalmahan madaxweyne kale in lagu magacaabo doono baydhabo oo aaminsan saddexda gobol malisleeyay marka dhibaato hor la ayaa timi mise meesha awoodi madaxweynaha hadda cusub ee la doortay awood ma leeyahay ciidamada isaga celiyo marka aadi ma aadi aad ay u mahadsan tahay xay horta arinta ah saddex gobol ayaa la dhisaayaa waa sheeko iskiriya wax ka jira mala hortaas waa warbaahinta qaar ayaa waxyaabaha si qorqoray taasna meeshii horta ku dhamaatay lix gobol la dhisay madaxweyne ku xigeena la doortay golihiisa wasiirada iyo howli kale ayuu u gudagalayaa waxana aan arjeenaya si cadaalad iyo sinaan ah dawladda briga la dhisi doonaan xagee fadhiisa dawladda wax la yiraahdo dhisay dawladda dhisay ma jirto waxaan warbaahinta naceeb goboladan ayaa waxa soo wadwada waa wax ka jira aan dhameysto ma dhameysan hala hadalkan si tan labaad maya aan dhameysto talabaad arinta maraba inaan ku dheerno arinta ku meel gaarka jubooyinka waqtigeedu waa iska dhamaaday ciidamada uu sheegay sid ciidamada baydho waxa jooga ciidamada Itoobiyaan oo Amisom ka tirsan saada sheegay sidoo kale Kismaayo waxa uu dhana iyaga haysta Kismaayo waxa uu socdaan shalay maanta aan dhigaystay wareysi uu bixiyay alaq saaxibkeena walaalkeena gudoomiye Axmed Madowe waxa uu sheegay in uu asoo adeebo jooga inuu yiri ciidamada Itoobiya ayaa ku wajahan magaalada Kismaayo oo ana ka dhigaysay qalabka warbaahinta maanta uu sheegay marka horta wadanka dhan waa wadan la haysto wadan ciidamo ajnabi ah korka ward ka dawladda Soomaaliya oo soo laqana waxaad ku celisay dawladda Soomaaliya maamul Puntland ma isoo dhisin jamhuuriyadda aan dhameystay Puntland shacabka ayaa wax sameeyay dhistay ayaga sameeyay maanta waa ka uji dawo meel nabdoon oo aan dhameystay jamhuuriyadda Soomaaliland dawladda wax mu dhisin maxalli raahda tan iyo markii la magacaabay dawladan maamul ay dhistay gudoomiye waa magacaabay gudoomiye Hiiraan inuu gudoomiye uu magacaabay waa maqlay inuu baylawana gudoomiye ku meel gaar ah wax kale uu qabtay dawladu wax dhistay ii sheeg adiga tan haddii aad jubooyinka la leeyahay dawladda raalli ma ka ahayn Itoobiya soo dhistay Itoobiya la wada tagay marka tan Itoobiya ma dhistay yada tan maya tan jubooyinka markii Itoobiya heshiiska waxa loo adsaba lagu soo galay horta aniga baydhabo iyo ree Kismaayo mayo aniga waa dadkii Soomaaliyeed iyo reer Banaadir ima kala duwana anigu
نكل يا هذا ماركتي مذوب نونو نين صوماليات ومدى الشقيني الأهم السنة هاي نكل يا محمود سيد وانا انا قانورنتي وانا ماركتي هذي سبق كلاني شخصيا انا وعضو روما قبهورتا مانا اذين اذكر بايدو لكن رجل سياسين تأذو اتكمت يا محمود رشيد ايان قوانا اولادكو ابو ريسان ان لو بحنين تاام معنى هذو حوي قبل الله صوماليا الاسمي كدبا تقمالي بل اذيقا ري بايدو هداد سياسي ودو تهي وحضو بحان تهي أنت إسقالان كرت أو هذا صدق قبلا ولا بره الشباب الله خاصة يا رب باي بكل يا هدي أيكو كان عن باي دوا وحلو وحيو صدق يعني شخص شيخ حسن وسياسي رب باي دوا شيخ شريف يعني أنا شيخ شريف شيخ حسن أحكي وده شريف حسن أحكي وده شريف حسن يعني يوم شربا كان العي شركة سمينا يا حكم الدولة دا أقول إنترنشنال كوميونتي أقول ووح يعني دوي بلا وحلا سمين كروي wax impossible in aad adoo siyaasi aad la timaado oo dhahdo gobol dhisman imminis mareykanka dad Soomaaliyeed baad degan ma dhigi kartaa maamul loo sameynaya adigu Soomaaliye ma aniga saaxiibkay su'aalan weydiinaa gudoomiyaha jubooyinka walaalkeen Axmed Madow Axmed Islaam hadii uu lixdan gobol madaxweyne hata uu ka naqdo maxaa diiday su'aalan ku weydiyay maxaa diiday in is qabsato su'aashii aadan ku weydinaa okay haday wax dhisman firiya saddex gobol baa hada dhisan oo jubooyinka ah waajibada hoose jubada dhex iyo gedo hadii shabeelada hoose baa iyo bokol ay soo dhisman marka iyada anaga waxa ka hadlaynaa in Soomaaliya mid noqoto raadinayna wana mar raadinayno anaga hadda kala gobolaysi iyo gobol go'ay kama hadlayno waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya hoos laga soo dhiso oo gunta laga soo dhiso waxaan ka hadlaynaa waa constitutionka Soomaaliya in gobol yani xaafad walba la soo dhiso anaga waxaan karnaa homework by soo dhisa anoo jubooyinka hadda sunnimaanno waa okay adoo hadan xukunto ay dhibaato uga qabno dibaato taas uma aya dibaato waxa dibaato dib loogu noqdo 30 sano madaxweynaha Jubaland wuxuu ku maanta sheegay in ay tahay riyo wax lagu riyoonaayo minis wuxuu ka wada wax aan dhici karin waxa kale oo jirta Maxamed Rashiid dawladda federaalku ay iniga soo jeeda amisom way iniga soo jeeda magaalada Baydhabo gacanta waxa ku haya ciidamo amisom marka awooda adiga xaqiiq keenaysa marka awooda inta leeg aad ku dhiseyso lix gobol ilaa far waxba kugu ma jiro awooda shacabka shacabka dagaal ma wax la raaxay ma dagaal waa laga soo gudbay qabiil waa laga soo gudbay lixdan gobol la dhisay waxa wada dhistay in ka badan 200 qabiil in ka badan 400 kun irga aya meesha isku tagtay waxa la yiraahdo dagaal qabiil waa laga soo gudbay maamul waa ogtahay koonfurta Soomaaliya gaar ahaan lixdan gobol haday dhismaan Soomaaliya oo dhan ayaa dhismayso dadka aniga ismaay waa deganahay adna waa degantahay gobol aan reer Bakool ahay horta by the way inaan ku sheego Bakool adna waa degantahay aniga ismaay waa deganahay waa isleenahay dad walaala ah way oo isdhalay oo heel ah in aan kala go'i karin hadii saddex waxa ka wanaagsan lix ma fahamsa lixdi aan wada waxa soo dhaweynaya gudoomiyaha maxallada jubooyinka waxaan rajaynayaa in waan ay dhalato oo ka soo qayb galo maamulkan oo hadda la dhisay Koonfur Galbeed wax oo dhibaato ah aniga iyo walaalahayna koonfurta degan dhibaato nagama dhaxayso dhibaato nagama laakiin dawladda Soomaaliya aan jirin meesha waxa meesha ka baxday dawladda Soomaaliya waxa loo igmiday dawladan 2016 inay gaarsiyaan one man one vote wax liraad ma gaarsiin karto kaaran iyo wariilay ay ka dhamaan laaday waxaan ka hadlayaa dawladda waxay wada xilisay dawladda baa wax diiday dawladda maxay diidi kartaa maxay diisi kartaa dawladda federaalka Soomaaliya aan hal bar ku daro dawladda federaalka Soomaaliya way dadaalaysaa dallu waa jirta laakiin yani amni xumo waa jirta meelasha aan ka nibid maanta marka laga reebo way dadaalayaan baan qaba yani federaalka Soomaaliya wax hadda iyo gacanta ku haysta waa constitution rabitaanka dadka ayaan saamaxaynin hadda maanta inaad u dhahdo inaad kalam gareyso oo riyo aad dhahdo waxaan jirin baan maamul u sameynayaa waxaan aaminsanahay siyaasi ahaad way ku khaldantahay ninka liyaahdo saddex gobol lix gobol iska wada saddex gobol odayaashadii ee aqoonyahanadoodii xataa meesha kuma dhana tan hadda aan ka hadlayo anoo aan leeyahay xataa waa suuragal shabeelada hoose firada shabeelada hoose yaa ka tagay yaa ka tagay saaxib yaa ka tagay anoo hadda qabiilka ma hadlayo aan ka hadlayaa deegaanka waa la yaqaanaa saddex gobol waa dhamaatay yaa kula jooga waa dhamaatay arintan yiraahdo gudub hadaan dadka adag kala aqoonin aan ku baray madaxweynaha la doortay madaw nuunu maxamed la doortay koonfur gobeed waa reer shabeelada hoose horta sida u fahmay reer shabeel mitaalisiin wa madaxweynuhu ayaa ka ayaa ah reer shabeele
golaha gurtida ayay ku jiraan 73 ayaan filayaa inay yihiin in ka badan dhowr 17 ayay ku leeyeen xal dhabaan ah meeshaas horta wax dhibaato kama taagana arintan wayna dhamaatay wax kasana waxaan ku anaga aan rabnaa inaan ku dhameyno wada hadal wax dagaal yaraad waa ka dhamaatay muqtar maxaa ku diiday miyadan suq muqtar hadaa ahaan maxaa ku diiday maxamed rashid wuxuu yiri aan isku tagno lix gobol ayaa magacaabeen lixdeena gobol imaada hatta hadaan noqonaysaan madaxweyne aad ka noqonaysaan hadaad tiri Jubaland waa nii ogolna maxaa ku diiday ninkan yiraahdo axmed madowe axmed madowe axmed walaalkii axmed madowe axmed madowe islaan ayuu soo celinayaa ana horta kama hadlayo shaqsi iyo gobol kama hadlayo waxaan ka hadlaynaa maxaa suuragal maxaa suuragal ahayn maanta soomaaliya oo baahna civil war kii hore iyo qabiil in la isku daro oo baahna dagaal baahanta wax dagaal ma jiro dagaalka aad wadid ma qaranay meesha ka wadid dagaal waa dhamaaday Puntland waa ku jiray dagaal baahdu bay dhacday ma ka dhacay horta dagaalka horta clarification ayaa waxaan qabaa federaalka Soomaaliya Puntland ayaa tusaale u ah federaalka Soomaaliya madaxweyne afraad bay dooratay oo amaan bay mudayeen tusaalaha ku xiga maanta بري أما بري دمبي وحال ما جاب دونا مدحوينا كله ما جاله بيدبنا لبنا مدحوينا كم تلنيش أنا تاس ويسوق ذبتي وقتي الهاد واجرتي قار إني هذا الشركة اللي سوكم صعدوا بيدبنا مايا وورد ما ذي وصعدا مايا شر باص صعدا صاحب شركة وين أبو يعني أنت ربي بيدبنا يتشوجان وين فديان صاحب جورجي جورجي أنا هي جورجي هلا جورجي جورجي إيش يكين أنا مايا جورجي إيش يكين أنا هذا تليفون لحظة هذا جوجا واحد جرى مال الشركة وورد ما ذي دتكي مش هذا مو عليه هذا واحد شر مش كصعدوا ما جرى أبسلوت شركة قالوا كل بعد سيستم كبايلو هل مدحوينه هل مدحوينه وح لحق ولا على ومداس ماشي و... على صح ما مختار هاي شنو وين بقى دعيا لما كان اي دي سي بي كوشريين حرمت اي دي سي الان شرتي واقلت لما كان كلا هوتيل بي كوشريين واقلت انترناشونال كوميونيتي يا دولته فدرالكا صوماليا شركاس كسدح اي صدح تاغرسين وحا صوره قال اه وحي ارنت ولا كانو كبوده وحا وي يعني هو يدي حابه قاد ويدي حابه كلا عن قاد أورنيسي إنه كل حساب تمام سبا سبا قبل ديسن عاد إنه أورنيس تود وبديسن تايب أورنيكا سعيد كاتاي أورت لما نحكي أفكا أفكا وحبها يجلين وحبا وحبا يجلين نحكي وش كيننا ليش العلم الأمس من وجهه لقيس أورت أفكا وح أن وح قلنا هي يجليننا وحنا بين يعني وش كيننا وح تصدق قبل ماشي إسكي لاو أرنتوا أنك هذا إنه حيت هاي سال وشين دبشي لما مدح وين مجر وحب أن أنا كما هلين ومي معنى إن مدحوينا مدحوينا كلا جرماش بيلو أنت أنت سوار لما أنا أوك مدحوينا الله دورتي قولي سو سيرو صور السنة يا مدحوينا كحجين لا أنا ما سق مدحوينا كحجين كأي كوات أي هذا هذا دونك مجال كسمايو أرمة أو أي جرتو أو كل تبي تبي شيء سني وحب أكون مشغول سني واحد دقال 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 قبيل نوار لما هذا دقال نوار لما هذا أنا ما استو أنا ما استو مايا أنا ما استو أنا ما استو أنا ما استو محوسيد سايو ايمان كرا ودا سوماليد انا واتيك انا مستو انا واتيك انا مستو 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 اديك ميلا كيف فكرين انا مستو ديق كي بانايا وريونا انك وريو ريو كجرا ورجال يا ورشر مجرو انا كداي مجرو شركه المجرو وانا سجوقنا وانا ارك دونا بري ارك وحشر علي المجرو شركه سو دما دوله انت كهذا محمد رشيد امسون وي كهذا شبي دبل دولد فدرالك كامسون عند مسكن امسون بحكمته ما وحال كل شيء هورتا عند مسون هورتا امسون تلوشي جاي
نن سفير كي مركز أنا دولة دي أنجوجني عبد الله هو سفير كي دولة كينيا في الصومال وهاي إيجاد عبد الله صومال هاي مركز عبدي دنجر عبدي أفي وفيلم كرناوح واسيق حتى كليس كم بحال لقيس وحب أمين سيني هاي أسيق إن مجال هذا كسمه أي كتر سنت هاي كينيا مركز واحد أنا كده يسناي ماي واحد كده يسناي ماي ويري ماي أورت الله سوا بين أبو لا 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 أسيق يري أنا وقع غانا أنا وقع غانا أنا لقيس شلي أنا بشيد أكل قادون أورت نقص واحد كفيلنا وقع غانا أمس وانت إيش شيء يزيد أمس وانت إيش شيء أسيق وكيله أسيق حد لي شلي أنا مغلا مجال بدو يا قعدتك هاي مجال منونو وقعدتك هاي misuuxa ku hay ciimaha amso horta aan kala saarnay ciidamada oo ciidamada Soomaaliyeed oo ciidamada deegaanka ah ayaa shirkan waardiyeenay ayaga amaankooda haysto amso way joogtaa saldhig ugu weyn amso ay noqon doona meesha wax taas waxii ma ruuta ka hadalno haye dawladda federaalka waxa leedahay dawladda federaalku waxay aaminsantahay mise waxa adigu aaminsantahay mise waxay amso aaminsantahay aan kala saarno amso iyo dawladda federaalku waxay aaminsan yihiin in lixda gobol wax yiraahdo ay sujirin in aamiseen saddex gobol waxayna sheegeen oo kale oo shir jiraa ku sheegeen in la ilaaliyo nabadgelyada gobolka bay hadii nabadgelyo la ilaalin waayo in itlaabo sharci qaadi doonaan marka awood inta la eegay dul saaray awood kale ma haysa adigu isaga dul qaadi نينكا هادو مزولي هاي وحافي عن انه ورت حركة عالمي قا الاليو ما قلت دنشري افي وانين ايقاد وكيلكا سومالي اواه ياه وحان لها يعني تاريخنا هذا يتايدا انا كان اللي هبل مهما يقول امسي ايه فيري ياه ما امسنا اسمايو اسمايو انا يكمت هاي كينيا ما امسنا وحلا امي قرابها واكو بين ابرش تاورت واينا كدبته ولكن كرالي قليم قرنسا وحا ايضا انا هاي وحا شركة عن بايدابا وان كونستيشنال وي ما وافق سنة حركة والإيشاك كونستيشنال والإيشاك وح مدد شعب يا أخ إنه كونستيشن هو قرر يسند حق قبل وحكي مدد كان يدستان شعبك ما ملكم أدوكم ملقارك جبوينك سنتح وعي قبل سوكم ما ملكم ملقارك جبوينك شرعي سواتا ماذي وحي إكسباير وحي هاو قل هذا وحي أحد لح بلوض إنو معملو لح بلوض إنو معملو لح بلوض وايد ماتي هاي هاي قوهد يعني صدح قبل جبوينك dowladda ogolaatay international community ogolaatay hawsheeda way dhamaatay waa la aqoonsan yahay laga ma dabatay karo hadana lix gobol kale claim ah waa claim you cannot claim claim waxa la yahay waxa weeye waa inaad sheegato waxaad sheeganeysaa waxa aan ahayn magaranaysaa lahayn war dadka reer bay dhabo olaad aadan abuur aasaas siyaasi ahaan أنا أرتو وحي أرتو فيرادا صاحب صاحب فيرادا صاحب وحي وير أرتو فيرادا مختار مختار ليش أنا مو حكومان بعيدا هذا ما يا نكلم حلو سيدي نونو مو حكومان يا جور يقول عليها ما يستان ما بقول ما يستان مو حكومان أنا حكومان ما يا قدومي أحمد مذو يا قبل هذا بقى شو كنت قاعد كسر مرة مرة يا أسي جور يستا وسيح وكين يوتيوب هذه سمال من مدحويني أو لو قال حف مجالس أرتو أمان كاس واسك جنرال الله يسكراف كاس تاس وحبك مشي جن لك waxaan ku sheegayaa aan heshiiskii lagu soo galay bishii hore ee sanadka hore agoosto agoosto oo waxa uu dhigay waxa ay ku meel gaar lix ku meel gaar u ahaayay gudoomiye oo jabooyin ku meel gaar ayaa loo magacaabay constitutionka qoray constitutionka qoray constitutionka qoray idinka hadda magacaabay su'aal baan weydiinayaa constitutionka qoraya
oo inuu madaxweyne dawlad jabhad heshiis la gasho ay tiraahdo in adiga meesha maamul ee gudoomiyaha ahanay ma jiro dastuurka Soomaaliya in hal qof haday tahay hata dawlad Soomaaliya dastuurka Soomaaliya wuxuu qorayaa shacabka inay soo doortaan shacabka kuwan soo doortay shacabka madaxweyne madaw nuno maxamed ayaa la soo doortay gudoomiye maxali raahda ahmed madowe ahmed islaan saaxibkii wuxuu qasban yahay inuu hoos taga maamulkan ma xoog period dagaal ma jiro ma waxaan sharciyan ka hadlayaa waxaan sharciisa waxaan noo sheegtay hadii wax dhismeen jubala ma kor isantay meeshan garanaysa hadii aad dhahdo sharciyana dawladda international community ba shirkii august 2013 adisawa ay caalamku ka qayb gahayeen ayaa lagu aqoonsaday jubaland waa lagu kala tagay maanta hadii adigu anagu ma dhihi karaa hadda maanta ha hoos tagen bay dhabo ha hoos tagen jubaland lama dhihi karo ilaa ay loo maro procedure bal adiga intaa gurigaa soo dhisto markaad gurigaa soo dhisto oo saddex gobol keento kadib isu keen bal markaas adduunka dawladda soomaaliya way aqoonsantay laakiin ma maya dhageysabadii ka aqoonsantay ku sheegaya dadkan shacab waay oo ummad meel ku nool ma qasab baa lagu leeyahay qabiiladii Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen firaada qabiiladii Soomaaliyeed isugu yimaadeen firaada dawladdu roolkeedu no doodadu waxay ahayd roolka dawladdu ay ku lahayd bay doodu ka jirtay waligeed yaa lahayd Cabdi Rashiid ayaa lixdaad gobol lixdan gobol aaminsan oo yaa caalamka shacabkaas ay oo meesha deegan xoolahooday cunayeen maxalli raahda geelooday qalin lo'da arigooda beerahooda cunayeen maxamed aad aad america joogtaa waxa uu baahnaa ma jirto qofka dawladda Soomaaliya hal dollar ma siinin madaxweynaha madaxweyne xasan sheekh gobolada qaar ayaan ka warqabin sida bakool gobolka aan ka imaaday wiligiis inuu jirabo ma aha ma ogo wiligiis kama warahay maanta hadda madaxweynaha dalka federaalka Soomaaliya madaxweynaha dalka Soomaaliya dhan asaa xukuumada ama ha gaarin ama uusan gaarin firaada duruufta federaalka Soomaaliya haysata waxa ka mid ah madaxweynuhu ma tagi karo gobol kasta duruufaha iska jirta famisa madaxweynaha dalka Soomaaliya federaalka Soomaaliya waxaan ka hadlaynaa waxaanu ka hadlaynaa federaalka Soomaaliga arinta federaalka Soomaaliya waxay raalaa federaalka Soomaaliya ay wuxuu qabaa in inta israaci karta ay israacdo gobol waa israacay haddii israac kale lixda gobol waa israacay maxaa ku diidi lixda gobol saddex way horay dhamaatay jubaland waa horay dhismatay wixii suuragal ah hadda la qaban karay saddex isugu waxa ugu dambeeyay 4 sano kor baa ugu dambeeyay ogaal baa ka ahayn waan ahay ma hadiga meeshii joogo waa wafdi ka yimid Kismaayo wafdi Kismaayo ugu dambeeyay daraad waati tagay xalabaanay ku leeyeen wada buu ala joogo Kismaayo maya maya ma ku sheegay hal hal maya arintaasii qof iska socday laga hadlo qof iska socday qof iska socday uu tagi karaa meeshii leeyahay baydhabo magaalada Soomaaliyeed fiiri ah anuu waa tagi karaa magaalada Soomaaliyeed waa muqtar gabadha ninka waxa uu sheegaya walaalada jooj Soomaaliya ka jira ee baydhabo dhibaha geen baydhabo waxay xaq u leedahay inay wax u dhistaan fiiri ah waxay ku dhisanayaan dadka isoo gol yihiin isku mid yihiin keenan aniga reer baydhabo ma yihi mar labaad baydhabo waxay dhihin aniga reer baydhabo ma yihi maya shirka baydhabo shirka baydhabo aan ku soo shirka baydhabo aan ka leeyahay war aan kala helno aniga horta koonfur galbeed aan ka imid lixdan gobol ayaan degaa ma yihi baydhabo adno il degan tahay thank you aan reer baydhabo ma yihi marka odayaashan oo 4000 ah meeshan ku shiray waxay sameysteen shacabka waa taageero waa taageereyna firi ah as aqoon yahan ahaan as jubaland ahaan as federaal ahaan waxay mudan yihiin dadka reer baydhabo ee fadhiya inta fadhiya in la taageero waxooda dhistaan laakiin marin hawaabiska lixda gobol ah meesha kuma jirto saddexda gobol waxaan ka suuragal aad ba maasantii birmo waqtiga aad nasiiseen ambassador maxamed rashiid iyo aqoon yahan cali ibraahim muqtar su'aasha ugu dambeysa hadda wadankii nabadu ku jiraa maxamed rashiid xal maxaa xala adiguna waxaad leedahay lix gobol ayaa la magacaabay oo madaxweyne yahay
أصلا وحول ليه لحن قبل ما أهم السنة صدق قبل بنا أهم السنة حالك الصومالي ده محوك جرا هرتا حيو الصومالي ده حال ده هذا وحال مال أدو حنا مريسا ونسيب درا نور عادي سيدا لو هذا سعتان إذا ما أو حجوا أو إيجاد أمسهم أي جوا وأوقتها هي مجال ذاك السمايو هذا وحكوسيس إذا ما كل كينيات يجوا يتوبيان كحكوسيس هذا أو أمسهم آه بينو واحد جوجو أمسون حمر واحد جوجو وأن أمسون يوغانديس إيرونديس مدحوينها دولة كولاتي كونفرق البلد شلعي وحود البلد أمسون إن بونتون تلقيو هرقيسة جمهورية الصومالي لاندو محاكي قلي بود لان عند ميستو مدحوينها محاكي قلي هي علمي عند ميستو ما هي مدحوين الصومالي ومروا عند ميستو الشيء كذا حد منها بركة صومالي اللي ويدي جنرال انك هلا يا معني بركة هو الصومالي أرنت هذي حالة هذي وأمسهم وعي مركا أنا قدرت كأنه ولا لها آه دد ولا لنا هاي وكجعلنا هاي كسمايا جعلنا هاي جذا جعلنا هاي بؤلا جعلنا هاي محل هذا كشبل هذا هو سد ولا لنا باي شعل كذا ولا لنا هاي سرود وو ما ممكن شعل كذا صار علينا نبض واحد قال لي هذا مجرته دولة هذا لا تيجي كمل قال وارنا ما أرتا أمسهم أرتا أمسهم أنا قوي أنا لي سومال مكي سين ويدي أي أرتا يمدين هذه كان يعني عد شعل dal shee inay inay joogaan ma jirto qof Soomaali ah oo jecel in wadankooda la haysto ma jirto laakiin fikirkaaga hadda lix gobol ayaa amisum inuu haynaysa oo civil war dibna ugu celinaysa waxa u baahantiin oo aa shakhsiyan iyo ragina aqoonyahanta ee reer dadkan reebay bokol iyo maartay qasaaya ee aqoonyahan isaga dhigaaya waa inaad ku fikirtaan aqli furan oo ah in grassroots ka la siimada xafad la siimado Soomaaliya waxa lagu heshiyay in bal qof walba guriga soo waxayo أنا كم ديدني لح قبل يواتري أنا سوالي أردن استعد تون قال سوت ما دو لكن حرام أنا هم وقع جذها كسوقات واحد كمان كرت أنا تعيسته رجع بيد دب شركة بيد دب الوهاي أي وحو كوبي كرا هدي كوك الآن شو بلا هوسية بكل هدي كوك الآن رجع بيد دب صدق ها كنن مرك كنن ولما يجي بنادر هدي أي بنادر كوك على لفتي هذا إني دعان فدلك الصومالي حلو حك سارين أي وحيد اسمين لسوقيو هدي مرك صدق قبل أردن يصدق جبل أنا لسوقيانو iyo waxaan ku noqonayaa waxaan u sheegayaa nuno madoba nuno oo budmaan hal geeyo waa waa arin madoba nuno ma dhihin waxaan yaa ka yaayil yaayil waxaan ku yiri hadda waa arinta allah maxamed siid ba ya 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 gudaha maamulka oo khalad marka halkaan ka dib ugu noqoto aan faham waxaan ku yiri madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland Abdulweli professor Abdulweli ayaa wuxuu codsaday ciidamada إذا ما إثيوبيا شلوا أنا بيجي سك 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 حد كي يجي حد كي بونتلاند سما أيو يجي هلا كانوا يجي أنا وين سما وصوص عدنا وصوص عدنا كذا سما لي أدن أمس ولا هاي صو أحمد صاحب أحمد مدوي وحبي يجي كسماي وحتى كده أنتو مركب بونتلك إثيوبيا مركب معاي سكويس تي مركب عديك أنا ولا قبل أنا صدق قبل هدي وطرك بدت كلام معمول عيان معاي سكويس تي لبدين صدق أنا واحد ليه هاي سان نبدأ يقول عضو عن لحدين دبعته إنه إيمان لح جوال بالله بس هي ولا على أنا هاي أرت قدومي أحمد مذوي ونحويني نحويني على جبلة قدومية هذا ما ينتبه شوف كتاتك أنا ماست أنا ماست أنا ماست قدومية هاكم الجارك ما ينتبه النقطة هذه نجام نين سوماليات ولا دور كرا وحنا ودور دور كرا وقتي قوي مركا ويلكم انا ودي بقول لكم كرو فيري زيرو زيرو كما صار بلابي كرو وحرنا ديما اوغو نكونو انا ديما اوغو نكونو ايا ربنا اي هش ديمشنتي صدق ان مارتي هشي سوسي اد بو ما سنتين الله ان شاء الله